شركه ده عبشير جروب ايا مانتا سو غارسيسه كودي ده اباره اغوولا ده غلبيت كا سومالي لان ده خراسينا او كا كوبان 111 قيس وحنا غودوسينتا ديقدني كا هادلاي غودوميا شركه ده عبشيل اغوولكا اودل حاج اسماعيل عبد الريراش يا غودوميا شركه سومتل مدن عبد القني علي حسن وحنا هذا لدوده كميدها قايمت البنقة ذهب شيل قايمت لي ذهب هي قايمت حوالدها رمتي وحنا كنا حوالي شركة ذهب شيل وحيمان تبدوزي سي وحي قواسطينا كذلك قالتو عمد حوالي قردتك وحنا كنا لو بجيرو وحنا كنا ندك والله يا بارتو اي وحنا كنا حوالي معفاي سي لقا قايم داتو قلتي سي ذهب شيل وقيا قالينا مركز طوى اي قلاتو لسو قدرته مشهدة اي كنا شغير شركاتو waxay ku jirtaa shirkad aad iyo aad mar walba u dadaashaa in macaamiisheeda ay ku dhaliso wixii faa'iido ay maxamed raxweeye ay ka heshay bulshada taasina runtii sharaf weyn ayaa shirkadda Dabshiil Group guud ahaan ay u tahay marka aan maanta maxamed raxweeye ku doosinaynaa guddoomiyaha guddiga taakulanta abadaha gobolka awdal iyo salam mudane maxamed raxweeye maxamed ahir awal maxamed raxweeye deeqdan kubra boqol iyo konton qoys raashinkood oo ay shirkadda runtii ugu daaday maaha markii ugu horreysay ee shirkadda Dabshiil Group ay maxamed raxweeye mucaawin u geysato bulshadeeda insha allah tacaala noqon weyso markii maxamed raxweeye u dambeysay shirkadda Dabshiil waxay la tafaacashaa mar walba maxamed Dabshiil Group waxay maxamed raxweeye la tafaacashaa dhibaatooyinka maxamed raxweeye bulshadeeda maxamed raxweeye oo ku dhaca waxaan aad iyo aad ilaahay subxana watacaala uga baryaynaa in ilaahay subxana watacaala guud ahaan abaartay naga soo jeediyo waxaan halkan uga soo taqayaa Dabshiil Group taasi oo markasta ku hawlan inay samata bixiso bishada oo ku soo celiso ka wax yeesho ma aha dadkii koowaad ee abaaraha lagu deebo waxay hore loogu deebay guddida abaaraha ee qaranka $100,000 maanta heer gobol waxa lagu deebanaa lacagtan ama qol ka tan qoysiga shirkooda ayaa lagu deebanaa markasta waxaan garab taaganahay bishadeeda ma wax kasto jirana waxaan jecelnahay inaan ku soo celino qorba wixii taagtayda oo aan ka qayb qaadano markasta garab taaganahay Dabshiil Group waa markasta waa loo barteen markastana waa la garab joogi doonaa waa baahiyo aad dadka bilaadankana insha allah waa ka warhin doonaa waxaan ilaahay ka baryaynaa ilaahay inuu abaarta iyadu qaado oo yaabaarta iyadu joogiyo roob fiican na siiyo gacanta bilaadanka ah waxaan u madadkiyo talsalaynta ilaahay ayaa lagu dhigi karaa sidoo kale waxa isaguna gabagabadii halkaasi ka hadlay isla markaasina u mahad celiyay shirkadaha Dabshiil Group guddoomiyaha guddida taakulaynta abaaraha gobolada galbeedka Soomaaliland Sheekh Maxamed Daahir Dowl waxaana uu yidhi Allahumma qisna Allahumma qisna Allahumma qisna Ilaahay subxaana wa ta'aala ya mahad hore iyo tu dambaba iska leh Ilaahay subxaana wa ta'aala waxaan ka baryaynaa inuu noo nasiiyo shirkadda Dabshiil Group waxaan kala wareegay 111 qoys raashinkood oo isku jira bariis sonkor daqiiq timir iyo saliid 111 qoys oo raashinka ah soo sheegay isku jira kala wareegay ilaahay subxaana wa tacaala waxaan baryaynaa inuu shirkadda aanay u barakeeyo ilaahay subxaana wa tacaala inuu cidii inay miisaanka xasanaadka ugu daro ilaahay subxaana wa tacaala inuu inay caafimaad ku siiyo dadka loo geynayana ilaahay waxaan baryaynaa subxaana wa tacaala inuu barako u geliyo annagana inuu ammaanada ilaahay subxaana wa tacaala nagu xil tiro oon gudanno iyaga ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala dhammaan dadkii wax soo diray oo dhanna waanu mahadnaqaynaa ku wax yar soo diray iyo ku wax badan soo dirayba waanu mahadnaqaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullah si kastaba ha ahaatee deeqdani ay maanta soo gaarsiiyeen shirkadda Dabshiil Group guddida abaaraha gobolada galbeedka Soomaaliland ayaa noqonaysa mid wax weyn ka tarta dadka ay abaaruhu barakiciyeen waxaana xusid mudan in guddida abaaraha gobolada galbeedka Soomaaliland ay weli u yabo hayaan dadka ilaahay antida siiyey si ay u gargaaraan dadka ay abaaruhu barakiciyeen maxamed cabdillaahi dabshiil shabakada caalamiga ah ee boorama online magaalada boorama